shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmahanba ka socday magaalada Dhuusamareeb ayaa xalay la soo gabagabeeyay iyadoona laga soo saaray go'aaman. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkayno soo diray. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka socday shir u dhexeeya madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada iyadoona si toos ah loo soo gabagabeeyay shirka, waxaana laga soo saaray war saxaafadeed ka kooban 8 qodob. Waxaana shirka isugu yimid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Qayre, madaxweynayaasha Galmudug Puntland, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoona shirka looga hadlaya xaaladaha siyaasadeed, amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya. Waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waxaana ay ka sheekeeyeen marxaladaha shirkani looga hadlay. Waxaan ku hadlayaa magacayga, magaca dowladda Galmudug iyo kan shacabweynaha Galmudug. Si farxad lagu soo dhaweynaynaa gogosha labaad ee lagu ballamay magaalada caasimada ee Dhuusamareeb 15 qodob. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii kulamadii fiicnaa oo dhacay iyo sida wanaagsan oo niyadsamida leh ee loo wada dareersanaa in marxaladan dalka meesha uu marayo loo baahan yahay midnimo qaran iyo in lagu wajaho xaaladaha dhabta ee jira si aragti midaysan ah doodo dheer kadib. Arrintaas runtii waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda federaalka oo runtii muujiyey dulqaad iyo odaynimo. Waxaan rabaa in la soo dhaafiyo kulli wanaag la isu wada falo. Haddaan maanta nimaana maxaan isu qabnaa qof waliba qof kale waxa la yeelan wax sheeg. Laakiin waxaa ka horreysa inaan u wada turno haddii dadku ay caloosha isugu qabaan dhibaato badan la waddanka gaaraysay in la iscaafiyo lagana shaqeeyo midnimadaas waddanka iyo waddankeenna inuu gaaro kabaxa meesha hadda joogo uu tago meesha ugu dambeysay gaarayna haddii laa ilaahdo. Sida aad ku maqasheen warmurtiyeedka, waxaan dhaafi weynay in ummadda Soomaaliyeed danteedu ku jirto inay doorasho dhacdo waqtigii la xadeeyey. Halkaasaan ka soo bilaabaynaa, tilaabaha halkaasaan ka soo bilaabaynaa. Waxaa keliya noo dhiman inaan intaan caqligeenna iyo niyaddeenna isu geyno aan dhahno war waqtiga noo haray maxaan qaban karnaa. Waxaan rabnaa go'aan ka fiican iyo fikirkan aan samaynay oo soo baxay shirka intaanaba hadda inta joogtay oo noocyada kala duwan lahayd iyo inta naga dambayso nala qaadan doontaba inta dhammana inaan wada dhammaystirno oo aan Soomaali jid fiican aan u sahmayno. Si aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed baqdinta iska badan. Ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Qayre iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa khudbada dhinacyo fara badan taabanaysa gabagabadii ka jeediyay shirka. Shirkii halkan ka socday maalmihii la soo dhaafay, waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed inuu ahaa shir ku salaysan isdhegeysi, isutaraasi. Kulligeen aan ka doodaynay danta dadka Soomaaliyeed, marna shirkani ma aanay ka soo muuqan dhiba, inkastoo dadku ay warwarsanaayeen. Wixii ka soo baxayna waxaad ku aragteen warmutiyeedka iyadoo bilowa laysuna soo laaban doono Dhuusamareeb si loo dhamaystiro. Xaaladda dalku maanta uu ku sugan yahay ayaa qof walba waajib uga dhigaysa inaan gacmaha isqabsano, wada shaqayno, ka saarna marxaladda dalkeena. Baahin aad u badan oo u baahan wax alla wixii taageena inaan gacan ka siino dan walba, hadday tahay horumar, horumarin hadday tahay iyo dhinac walba aan ka qabno. Waxaan ku amrayaa ama farayaa xukuumadda inay ku siiso muhiimad gaar ah oo la raadiso si kasta ay Galmudug ku caawin karto. Sidoo kale wuxuu noo socday kulamo hore oo naga dhaafay oo dhowr jeer intaan ballanay ay suurtoobayeen tawaajir dartood. Markale waa u mahadcelinayaa inay ugu fasaartay isagoo muddo yar jooga.
madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada ayaa waxay ku ballameen in bisha agoosto ee soo socota 15-keeda laysugu imaan doono shir kale oo ka dhaca magaalada dhuusamareeb si loogu gorfeeyo arrimaha doorashooyinka. Adumasi ahaykaasina wuxuu ahaa oryahayga magaalada dhoosa mareeb maxamed cabdiweli tooxo. markana belidogle taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya jeneraal odowaa yuusuf raage oo gaaray taliska belidogle ee gobolka shabeellada hoose ayaa waxa uu kulamo la yeeshay saraakiisha ciidanka militaarka soomaaliya kuwaasi oo kala hadlay in ay dardar geliyaan la dagaalanka ururka al-shabaab. farxaan maxamed xuseen ayaa warkaasi yanbaqaadaya. taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal odowaa yuusuf raage oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaa waxay kormeer ku tageen deegaanka belidoogle oo fariisan u ah ciidamada danab ee sida gaarka u tababaran. ujeedka safarka taliyaha ciidamada xoogga dalka ugu tagay deegaankaasi ayaa waxay tahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka kooxda al-shabaab iyo sidii al-shabaab loogu saari lahaa deegaanada ka tirsan gobollada dalka. taliyaha marka uu tagay deegaankaasi wuxuu kulmo goonigoona la qaatay saraakiisha ciidamada danab iyo sidoo kale kuwa maraykanka. deegaanka belidoogle waxay fariisan u tahay ciidamada maraykanka ee ka howlgala gudaha soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee militariga soomaaliya ee loo yaqaana danab. muddooyinkii ugu dambeeyey taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu booqasho ku tagayay xarumaha ciidamada militariga soomaaliya ay ku leeyihiin gobollada dalka. ciidamada xoogga dalka ayaa bilooyinkii dambe gobolka shabeellada hoose ka waday dhaqdhaqaaqyo ciidan. ciidamada booliiska Puntland ayaa gacanta ku dhigay waxyaabaha maanka dooriya iyo dadkii ka ganacsanayay. Hanad Maxamed Karama ayaa warkaasi noo haya. ciidamada booliiska maamulka Puntland qaybtooda magaalada Kalkacyo ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Kalkacyo ku soo qabqabtay dadka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale dadkii iibsanayay. taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland Muumin Cabdi Shire ayaa sheegay in haatan gacanta ku hayaan dadkii ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya sida qamriga iyo waxyaabo la mid ah, isla markaana ay ka qaadi doonaan tilaabo sharciga waafaqsan. dhanka kale, taliyaha ayaa inta isku daray inay jireen deegaano hoos yimaada magaalada Kalkacyo ee gobolka Mudug, isla markaas aan lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya, isagoona sheegay inay tagi doonaan meel kasta oo lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya. khamri aad u tiro badan, khamriduna waa maadooriya oo xaaraam ah oo diinta Islaamka iyo sharcigana caadiga intaba waxanibay booliiska wax ka go'aanay wax ka qabtaan ciddii ka shaqaysa baashatan. waxaan u sheegaynaa dadweynaha gobolka Mudug inay kala shaqeeyaan ciidanka amniga sidii baashan wax looga qaban lahaa, oo markaan dembigeeda ama xaaladeedu ay atardhaaf tahay. waxaan ognahay in dembi khamridu ay tahay dhibaatada ugu weyn oo hadda ka taagan. markii al-shabaab ku xoogaa xaaladooda laga gudbay inay noo tahay annaga taargetka koowaad khamrida, aanuna ka shaqayn doono si ka duwan sidii dhowaan garsoor ka dhacday oo degan insha allah inaan uga shaqayno oo aan xuuraan u dirro. insha allah tacaala siyaalo badan baan uga hawlgeli doonaa, farsamooyin badan baan isticmaali doonaa. dowladda Itoobiya wafdi baa dowladda u diri doontaa. khamrida meesha lagu arko waa qabasho, cidii ku howlanina waa qabasho. ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa sidan oo kale dhowr mar hore soo bandhigay dadka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale dadkii iibsanayay. dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa deeq dawa ah waxa ay gaarsiisay dad uu saameyn ku yeeshay fatahada webiga Shabeelle oo degan deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. warka waxaa Jowhar ka soo diray wariyaha Bashiir Cali Daahir. iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay xaalad caafimaad darro oo ka dhalatay fatahaada webiga Shabeelle degmada Mahadaay iyo deegaanada hoostaga, ayaa arrinkaasi waxaa jawaab ka bixiyey wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha dowlad goboleed Hirshabeelle
taasoo deeqda uu ay ku wareejisay maamulka degmada Mahadaay oo loogu talagalay dadka xanuunada kala duwan ku haysta tuulooyinka degmada Mahadaay ee saameynta ku yeelatay fatahaadda wabiga Shabeelle. Gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afraac ayaa ka mahadceliyay deeqdan dawada ah ay soo gaarsiiyeen wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha dowlad goboleedka Shabeelle. Waxa uu wareejisay wasiir dowladaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka dowlad goboleedka Shabeelle daawo loogu talagalay degmada Mahadaay shacabiga ku nool. Marka akhir Allah siiyo aad aan uga mahadcelinaynaa, waana kala wareegnay. Hadduu Ilaahay ku diidin, waxaana ka codsanaynaa inay inta karaankeeda ay gudmad kala sameyso. Waxa kaloo aan leenahay kuwa ummadaha kale oo yacni sida dhiggeeda oo kale intaa inay sidaas oo kale noogu soo urimadaan degmada Mahadaay, maadaama aan xaalad aan halis aan ku jirno. Waan uga mahadcelinaynaa khayr Allah siiyaan leenaa, waa mahadsantihiin. Wasiir dowladaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha dowlad goboleedka Shabeelle Sacdiye Maxamed Burus ayaa sheegtay in dawadan ay tahay mid loogu talagalay dadka xanuunada kala duwan qaba ee degan tuulooyinka fatahaadda ee saameysay degmada Mahadaay. Waxaana dawadan ay ka kooban tahay ilaa iyo 75 kartoon oo dawo ah oo noocyada kala duwan oo loogu talagalay in looga hortago xanuunada kala duwan ee soo haleela dadka degan areeraha wabiga Shabeelle. Waxaan soo qaadnay daawooyinkaas, waxaana laga daawo jiray oo lagu taagulin jiray degmada Mahadaay iyo uga timaado. Aad iyo aad ayaan iyagana amsoon uga mahadcelinaa. Annagana waxaan maanta ku wareejinay 75 kartoon oo daawo ah gudoomiyaha degmada Mahadaay si loo gaarsiiyo. Waxaad ogtahay Mahadaay in fatahaado badan ay kulmeen, dadaalkeenana intaan ku ekaan doono haddii Ilaahay yaraad laxaal ayaan ka qaadanaynaa annagoo kaashanayna madaxdeena sare, madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigta. Wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha dowlad goboleedka Shabeelle ayaa noqonaysa wasaaraddii ugu horeysa oo bilowdo in ay gurmad u sameyso dadka ku dhaqan deegaanada ay fatahaadda saameynta ku yeelatay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xilli wasaaradda caafimaadka ee dowladda goboleedka Shabeelle laga sugayay in gurmad caafimaad ay gaarsiiso degmooyinka fatahaadda ee saameynta ku yeelatay caafimaad darada ay ka jirto. Bashir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar. Iminkana magaalada Cape Town ee South Africa, koox burcad South Africana ayaa waxa ay boob iyo dhaac u geysteen goobo ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Cape Town ee waddankaasi Koonfur Afrika. Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ayaa sheegaysa in la boobay ilaa iyo 5 dukaan oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, islamarkaana ganacsatada kale ay muujinayaan cabsi aad u xoogan. Xaafado ku yaala magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika ayaa weli waxaa ka soconaya banaanbaxyo rabshado wata oo ay markaasi dhigayaan dad qamaama oo boobaya ganacsiga dadka Soomaalida iyo kuwa ajaanibta ee ku yaala halkaasi. Goobaha boobka loo geystay ayaa waxaa ku sugan ciidanka Priiska Koonfur Afrika, balse ma jiraan wax ay ka qabteen dhibaatooyinka lagu hayo dadka ajaanibta oo ay Soomaalida ku jirto ee lagu boobayo magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Halka warka aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markana akhbaraadka dibadda, ku dhawaad 10 ruux ayaa la xaqiijiyay in ay ku geeriyoodeen duqeyn ka dhacday waddanka Afghanistan. Duqeynta ka dhacday bariga Afghanistan ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen 54 ruux oo ay ku jiraan dad shacab ah iyo dagaalyahanno ka tirsan kooxda Taliban. Ali Ahmed Faqir oo ah gudoomiyaha degmada Araxan ayaa waxaa la sheegayaa in uu markaasi xaqiijiyay dadka dhintay oo ay ku jiraan 8 ruux oo shacab ah. Gudoomiyaha deegaankaasi ayaa sheegay in ilaa iyo haatan la xaqiijiyay guud ahaan weerarka in ay ku dhinteen 54 ruux dagaalyahanno u badan kuwa Taliban ay ku jiraan.
dhanka kale afayeen u hadlay gobolka ayaa sheegay in duqeymahani ay gaarayaan ilaa iyo labo ay sidoo kale dhaawacyo ka soo gaareen 12 ruux oo shacbi ah. Ugu dambeyntiina kooxda faca weyn ee Liverpool ayaa 30 sano kadib waxa ay xalay hanatay horyaalka Ingiriiska. Kooxda Liverpool ayaa xalay muddo 30 sano ah kadib la gudoonsiiyay koobkeedii ugu horeeyay ee horyaalka Britain, dabadeed kulan ay gurigeeda kula ciyaartay kooxda Chelsea. Liverpool ayaa kulankii xalay 5-3 kaga badisay kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan ee Chelsea. Liverpool ayaa xaqiijisay in ay ku guuleysatay horyaalka 5-20 bishii Juun, iyadoona ugu dambeyntii xalay garoonkeeda lagu gudoonsiiyay koobka.